qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah wadahadalladii Ankara uga socday Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale ku dhammaaday natiijo la'aan kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrimaha taagan. Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka ay la gashay Soomaaliland, halka Itoobiyana ay doonayso in loo damaanad qaado inay bad hesho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in 35 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali laga helay cudurka HIV, kuwaasoo qaarkood laga musaafuriyey dalka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Burce ee gobolka Tugdheer. Siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga ugu weyn mucaaradka Tanzania iyo boqolaal taageerayaashooda ah ayaa la sii daayay maanta oo Talaado ah kadib markii ay dhowr maalin ku jireen xabsi. Booliska ayaa ku eedeeyey dadka la xiray inay yeesheen kulan aan loo soo marin hannaanka sharciga ee kulamada xisbiyada siyaasadda. Ugu yaraan 24 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgo ka dhashay goob qashin qub ah oo ku taalla caasimadda Uganda ee Kampala, taasoo ah goobta keliya ee qashinka lagu daadiyo magaaladaasi. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa maanta oo Talaado ah kala hadlay dhigiisa ruushka Vladimir Putin xaaladihii ugu dambeeyey dhulka Falastiin iyo duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza iyo Dhanta Galbeed. Wadahadallada labada madaxweyne ayaa yimid kadib markii Maxamuud Cabaas uu booqasho ku tegay caasimadda ruushka. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kulan ka yeelan doona weerarka ay Israa'iil la beegsatay xarun iskuul oo ay ku sugnaayeen dad qaxooti ah. Weerarkaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 100 maalintii Sabtida ee la soo dhaafay.